haweeney toddobaatan jir ah oo u dhalatay dalka uganda ayaa dhashay laba ilmood oo mataano ah dhacdadani ayaa ah dhif iyo naadir hooyadani oo lagu magacaabo safiina ayaa ku tilmaamtay mucjiso dhalashada labadan mataano oo kale ah wiil iyo gabar oo ay umushay arbacadii lasoo dhaafay doctor edward saali oo ah dhaktarkeeda gaarka ahaa oo la socday bilowga uurkeeda iyo waqtiga dhalmada ayaa sheegay in hooyadanii iyo labada caruur ahi xaaladooda caafimaad ay aada u wanaagsan tahay waxaana weli lagu hayaa xarun ku taala caasimada uganda ee kambala marwe safina, aya ka ka da si. safina ayaa ah gabar ku nool miyaga deegaan lagu magacaabo masaka oo qiyaastii boqoliyo labaatan kilomitir ka xiga galbeedka caasimada dalkaasi marwe safina ayaa ninkeedii hore uu geeriyooday sanadkii kun sagaal boqobiyo sagaashanki iyadoona wax caruura aanan horey u dhalin waxaana ninkeeda hadda guursatay kun sagaal boqol sagaashan iyo lixdii ninkani ayaanan kasoo qayb gelin umusha dhalashada caruurtiisa isaga oona sheegay inaanan ku faraxsanayn islaantiisa caruurta ay dhashay waqtigani da'da ay noqdeen qaar ka mid ah dadka ku nool uganda ayaa aaminsan in qofka haddii uu caruur dhalo isagoo da'dani ah uu yahay qof habaaran oo laga fogaado halka marwa safiinana ay aaminsan tahay in caruurtani ay yihiin nasri iyo gargaar uu la soo doontay eebbaheedakani waa bremier weled lacag ugu dir saaxiibkaaga uga adeego meel kasta ku bixi biilasha